السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وادا دا وضيال ملك ساد كسو قنتيهين وعبد الشكور محمد موسى ودو كله ربضان كريم سودة وادا ومركله إيوه وابتسك نولوشة ما أحد يمعلنك نولوشة أبو نهتراوي وابوك نهتراوي كقري تدك غار حلقا مغال هورين كودا وضيين لكن تدك لغا من مغال كعسو بيهي وقن ودن كيوه لغيه لياه سومالا المختوضها لغيه لياه بوقت الوي بيو مقدشان وح لغيه لياه maktabada hudhud ee yidana baaqti lagu yimid in waxa sidaan ku balanay maalinba bog baan idin soo xulaya maanta bogaan la soo xulay waxa weeyaan boga koobi 4 tanaad in insha Allah ta'ala inta rabadaantana kulba bog bin wadaagdin bog waa bog weyn in boginka soo deeyo maktabadaha loo leeyibinayo waxa weeyaan in waxaan baa ugu tala galay dadku inay si dhadhamiyaan marka ha dhowtoole insha Allah ta'ala dadkii oran buugga haysteena waa wanaag inta kalena tirada buugta wadankii taala ma badna marka de waa nasiibkaaga ya en waa hagaag abuna hadalka waxa jecelahay inaan moogtay hadalka abuunka intaana galinayna ka hor inaan idin akhriyo hor dhac yar oo la xiriira hadalka soo socda abuunka markuu qofku doonayo inuu wax ka bedelo qaabka ay bulshada u nooshahay isla markaana uu rabo inuu jeexo hannaan cusub ama bulshada dib ugu soo celiyo sidii saxda ahayd ee noloshu u dhisnayd waxa jira qorshe qaab iyo meel uu wax ka bilaabayo waa kan xalki uu abwaanku ila wadaagay oo cid kastana beegsan karto yaani waxaan halkii abwaanku markan wareysiga ka qaaday weeyay ay moogtay halkii abwaanku hoosta ka calaamadiyay abwaanki in abwaan hadraawi hadalkiisa wax ku bilaabaya laba su'aalood baa isu ka dabayaal koow ina taada meel ku ogaato marka aad meel ku ogaatana tii ka sii cuslayd baa ku hadhay oo islaaxu uu ku suurta gelaya marka umada oo dhami wanaaga jeceshahay marka taas ayaad u abaabul samaynaysa marka hore qof hel labe toban han noqdaan labaatan han noqdaan wadadaasi way dheer tahay waxaa la doonayaa meel ay gaadho oo marka tirada ummadda la kala qaybiyo la isbarbar dhigo ay tahay 160 yacni sida dadaalka u wado waa inay halkaa gaadho yacni haddii had iyo goor dadka in xun iyo in wanaagsan way jiraan in wanaagsani way jiraan laakiin marba inta xun ayaa ka badan inta wanaagsan oo iyada ayaa gacanta sare leh marna inta badan baa wanaagsan oo ka adag inta xun yacni waa legdanka marna bulshada inta xun ayaa gacanta sare leh marna inta wanaagsan ayaa gacanta sare leh waa labadaa dhinac oo waa xumo iyo samo oo marba dhinac waa ka kale amar siinaya waad ogtihiin oo iminka waxaa lagu jiifaa waa nafta dhinacii wanaagsanaa waa laga adag yahay oo dhinacii xumaa baa adag dagaalka aad gelaysaa wuxuu u jeedaa inaad dhinaca wanaagsan soo sarraysiiso maadaama dhinacii wanaagsanaa lagu jiifo dagaalku muxuu noqonayaa in dhinacii wanaagsanaa xagga sare la soo maro haddii aad adigu taadii soo sarraysiisay mujtamicii ay ku xidhnaayeen fulinta muraadadaadu ma aha sidaas marka waa waqti dheer waa wada dheer oo waxay u baahan tahay niyad adag oo cajiib ah waxaas oo dhan waxa ka adag inaad marka hore cabdishakuurow moogtahay meel badan bay dadka qaar laga yaabaa inay buugga ku arkaan cabdishakuurow yani maadaama anugan hor fadhiya wareysa ka qaadayay si toos u hadalada qaar igu oranaya marka hadalku abwaanku anaga igu oranayo
ومدو دمانتي نقول لي يهي وفق استوى خصينا يه ووناك دون يه وبرشاد دون يه نصحه ومقارنة سهلك إنه لد كتيرة وهذا وأبوينك كل ماها وحنقة توصي وصعدة وحا صدن وحا كادك إن أدمركه هرع عبد الشكور وقرته وحا دونيسو يا وحد دونيسا وحا كحرن طاي وحا دونيسا وناك وناك أدوك كحرن يه أدوك إن أدمركه هرع قف وناك سن نقطه دبادات وحضوبة هنتهاي إن دتكو دد وناك سن نقدان سيحولها جسيكو فلان أديات بدو مهت سنتين أنت هسيو كلن يهاي بوجي تاني كلن دمبه وعبد الشكور محمد موسى وصيحة سرايدين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.